munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusay xuska sanad guurada 14-aad ee aasaaska dowladda Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal shacab ah. Ugu horreyn waxaa daahfuray munaasabadda duqa caasimadda Galmudug macal Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qoro waxa uuna ka sheekeeyey marxaladii Galmudug ay soo martay. Halkan aan joogno caasimadda Dhuusmareeb, aniga iyo rag kale oo aan ka mid nahay waxaan ku haysanay magac aad iyo aad u qaali ah oo sharaf badan oo leeyahay Ahlusunna Waljamaca arrintan ku maamulayna. Rag kale waxay ku hayeen magac kale oo la yiraahdo Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado. Magacyo kale waxaa sidoo kale laga haystay Galmudug dhexdooda oo ayaguna maamulaad ah. Galmudug waxay soo martay madaxweyneyaal kala duwan oo midba meel fadhiyo, caasimada kala duwan oo midba qayb tahay, shidooyin iyo mushkilad. Waqti badan kadib waxaa Ilaahay mahadiis ah madaxweyneyaalkii kala duwanaa nimba meel fadhiyey waxaa ka haray Axmed Cabdikaariye. Uma jita calaa qadir ayaa Muuse waxaa timid madaxweyne waqti ku habboon. Nin baa yiri Ilaahow meel 9 wadaad ku tuftay 10-aad iga dhig, waqti habboona Ilaahay kugu soo hadiyey. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Galmudug Axmed Shiraf Aragle. Waxaan rabaa raggii iga horreeyey ayaa sheegay taariikhda Galmudug leedahay, laakiin waxa weeyaan Galmudug hadday galxay ku dhalatay oo indhaha ku kala qaata cawdo ay Cadaado dhabarka iyo arxaanku iska raaceen iyadoo adima leh oo awood leh oo Maraykanku xataa madaxweyneena shalay la xiriiray caalamkuna uu la socdo dowladaha xubnaha baarlamaanka iyo ta federaalka Professor Reb 1 iyo Dhuusmareeb 2 ay hirgelisay. Tiin aan u soo jeedno waxay la mid tahay halayskii madaxweynaha ee ahaa Galmudug la wada leeyahay caawa ayay 14 jirsatay. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee reer Galmudug ay ku ciidaan midnimo iyo wadajir iyo hoggaan toosan iyo dad nasiib leh. Waxay dowladda tani ku faaraysaa waa dowladdii koowaad aan ilaahay xitaa Soomaaliya kama jirto ee dadka shacbigeeda ay geelooda keenaan oo guryahooda ka baxaan oo cuntadooda kariyaan oo goosha ka sameeyaan ayaa waxba loogu bedel. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uuna hambalyada sanad guurada aasaaskii Galmudug la wadaagay bulshada reer Galmudug. Way waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaan badal iyo dabad. Waxaan leenahay hambalyo meel la joogada aasaaskii ama dibawaasadii magaca Galmudug ee 14-aad. 15-ka bisha August in laysugu yimaado Dhuusmareeb 3 laguna gaaro inaa idinkii sidaa rajaynayno go'aamadii iyo howlihii la horyaalay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogoshii reer Galmudug dhigay waa sideedii berri oo ay ku beegan tahay 15-ka August. Waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horreysay inay yimaadaan oo aan soo dhaweyno intii ay berri u suurtageli weysana. Intii aanay berri u suurtagelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan waqtigooda gadaalka imaan doonaan oo la soo qabsan doonaan oo aan soo dhaweynayno. Halkaana rabaa inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaar garoobeen, waqtigeena ku diyaar garoobeen, laga sugayo lagana soo qayb galaan, aana ku soo dhaweynayna gacmo furan iyo qalbi furan. Maqsuud Cabdullaahi Maxamed, wararka SMC, Dhuusmareeb.